wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa walaac ka muujisay saanad militari oo ay dowladda Masar siisay Soomaaliya iyadoo oo sheegtay inay ku dambayn doonto gacanta kooxaha argigixisada. Hadalkan ayaa lagu sheegay maalin kadib markii markab dagaal oo laga leeyahay dalka Masar uu hub culus ka soo dejiyey magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya tayaaskii salaasi ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay in saadka ay bixiyeen ciidamada shisheeye ay sii xumayn doonto ammaanka jilicsan ee Soomaaliya, isagoo intaasi ku daray inuu ku dambayn doonto gacanta argagixisada Soomaaliya. Itoobiya oo ay kumanaan ciidamo ah kaga sugan yihiin Soomaaliya ayay Muqdisho isku khilaafeen qorsho ay ku doonayso inay dekad iyo saldhig military uga hesho biyaha Soomaaliland, iyadoo u sii maraysay heshiis ay la gashay Soomaaliland iyo Itoobiya. Masar oo ay sayaan Itoobiya ayaa bil gudaheed laba shixnad oo hub ah u soo dirtay Muqdisho kadib markii bishii August ay si wada jir ah u socodeen heshiis amni.